dowladan Nigeria ayaa sheegtay in militarigeedu ay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin rag hubaysan oo afduubay afduub u geystay tiro arday oo dhigan ay iskuul ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Bayaan uu soo saaray Sabtidii madaxweyne Maxamuud Buhaari ayaa lagu sheegay in militarigu gaashaan taageero ahaa oo dhanka cirka ah ay rasaasi si weydaarsadeen rag hubaysan oo ku jira goob kayn ah. Goobtaasi oo ku taala dowladda ayaa waxay haysatay cadaadis ay ku aadaan si ay ula dagaalamaan kooxaha xag jirka ah. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV.